wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Xiisadda oo ah mid xoogan ayaa waxa u dhexaysa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, iyadoo laga dareemayo degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in hoggaanka Ahlu Sunna ay kala hadlayaan tabashooyinka jira. Wararkii ugu dambeeyey waxay noo soo diray wariyaha Shabeelle Cali Gaab. Kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ula wareegeen xarumihii maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayna sidoo kale la wareegeen ammaanka guud ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay. ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xiray dhammaan wadooyinka soo gala magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, iyagoo halkaasi howlgalla ka wada. Madaxda Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa iyagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana socda kulamo gooni-gooni ah, iyadoo ciidamadii Ahlu Sunna wal Jamaacana ay iskaga baxeen dhammaanba xarumaha muhiimka ee magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. dadka deegaanku waxay dareemayaan cabsi ku aadan xiisadda halkaasi ka taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana howlgallo kala duwan ka wada maantay magaalooyinkaasi. dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u tahay in mar kaleeta Ahlu Sunna ay wadahadal la furto si loo dhameeyo arrimaha Galmudug, gaar ahaan xiisadda iminka ka dhalatay ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu la wareegay goobo muhiima oo horey ay ugu sugnaayeen Ahlu Sunna wal Jamaaca. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay inay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya wadahadal iyo xal laga gaaro arrinta Galmudugga. Ahlu Sunna wal Jamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynayna, la fariisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi halaygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha lay siiyo qiimo istaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. qiimo istaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidi maahane, meesha aan ka rogano meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax iyaga la tagno. hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo hala ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. ewalna aan isla sheegnay Ahlu Sunna deegaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay iyadoo muuq kule. ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa isaga ciidamadiisa lagala wareegay fariisimo ay ku lahaayeen magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Ceeldheer iyo Matabaan, ayaa ilaa iyo haatan war rasmi ah ka soo saarin xiisadda halkaasi ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka ciidamadii Ahlu Sunna wal Jamaacana la sheegay in meelo ka baxsan magaalooyinkaas ay ku sugan yihiin oo isku aruursanayaan. lama oga xalka deegaanada Galmudug halku ku dambeyn doono iyo sida lagu wajihi doono dhammaynta xiisadda iminka sida weyn looga dareemayo magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Warqalli Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug. Mid ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa maanta iscasiray. xildhibaankan oo lagu magacaabo Mahad Maxamed Warsame ayaa shaaciyay in sababo isaga u gaar ah uu shaqada uga tagay. dhinaca kale, baarlamaanka maamulkaas ayaa ansixiyay xildhibaankii bedeli lahaa mudanahaasi. Maxamuud Cabdinaasir soo feysna ayaa warkan faahfaahinaya. waxgaradka beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Mahad Maxamed Warsame oo iska casilay xubinnimada baarlamaanka Puntland ayaa soo xulay xildhibaan cusub oo lagu bedelay booskiisa. xildhibaanka cusub oo lagu magacaabo Faysal Cumar Geesdiir ayaa markaasi soo gudbiyey oo loo soo gudbiyey guddoonka golaha wakiilada Puntland xogtiisa kadib markii uu soo saxiixay isinka beeshiisa. waxaana laga dhageystay khudbad ku saabsanayd taariikh nololeedkiisa iyo aqoontiisa, iyadoo markii dambe ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanku xildhibaankaasi cusub. xildhibaanka booskan banneeya oo lagu magacaabo Mahad Maxamed Warsame ayaa laga soo doortaa gobolka Bari, waxaana uu guddoonka baarlamaanka Puntland u soo diray isagoo dalka ka maqan warqad uu ku muujinayo in gebi ahaanba uu iskaga casilay xubinnimadii golaha iyadoo isla saakaba lagu bedelay xildhibaan Faysal Cumar Geesdiir. dhinaca kale, mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ku jira kala fadhigooda 45-aad ayaa saaka warbixinno kala duwan ka dhageystay
guddiyaha hoosaadada golaha kuwaas oo ka warbixinaya hawlaha ay u xilsaaran yihiin iyo kormeerro ay ku sameeyeen gobollo ka mid ah maamulkaasi. Ehelada gabar lagu kufsaday Buule Burde ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya. Ehladan qaarkood oo la soo xiriiray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa waxa ay dhibka ay tirsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyeen kala dalbadeen in wax laga qabto. Dhinaca kale, sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliya ku buuriyey in xafiiso ka jawaaba cabashada dadweynaha laga hirgeliyo degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa inoo warramaya. Xaanshi Cabdiraxmaan, oo ah aabaha dhalay Basra Xaanshi Cabdiraxmaan, oo isagoo ku sugan magaalada Buule Burde ee gobolka Hiiraan la soo xiriiray idaacadda Shabeelle Muqdisho, ayaa ka hadlay dhaxdada xanuunka badan ee kufsiga iyo jirdilka ah ee gabadhiisa yar Basro saacadihii lasoo dhaafay loogu geystay duleedka magaalada Buule Burde ee gobolkaasi. Mr. Xaanshi waxa uu Shabeelle u sheegay in si arxandarro ah uu mid ka mid ah dadka deegaankaasi kufsi iyo jirdil isugu jiro uu u geystay Basra Xaanshi Cabdiraxmaan oo 18 jir ah. dhacdada waxay u dhacday walaal degmada Buule Burde baadiyaheeda meesha la yidhaahdo Caag Mudey ayaa gabar aniga aan dhalay oo nin ku kufsaday. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Basra Xaanshi Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, da'deedu 18 jir. Dhibaatada gabadha soo gaartay ninka asaga uu kufsaday, doorey uu qaatay, dooreydii gacanta kula dhagtay, gabadha waa xoogay. Macnaha ninka celinna ma laha, allah asaga ma wax kaloo dhexdooda ku jira ma laha. Gabadhii way soo toostay, ulaheeda dhaawac ku yaala, waa diyaabaysaa dharkeeda wuu toorriyo xataa gacanta ugu saray. Aniga markaa sida ay dhacday in aanan nin baadiyo deganaan ahay, dad cunto loo meesha ka dhawaa ayaa ninka soo qabtay, maamulka loo dhiibay marka meel duur ahaa ninka lagu soo qabtay. Gabadha markuu kuusadayna taleefan ay haysatay waa soo dabaaroday, iyadoo dabaordaysaana naga daba yimid ateena la qabtay gacanta maamulka Buule Burde ku haaya. Magaciisa buu raarac ayaa la yidhaha, aniga magaciisa saddexan ma aqaano. Marka haddiiba dadkii asiga ay ku dayriyeen ana magaciisana maba danayn, ninkaa ii xirnaada arif. Marka aniga taas ay qabatay, odayaasha waxay yidhahan $100 aan ku haynaa, ma qaadanaysaa ninkaas? Dadkiisa tumkiisa wuu dayriyey, ani marka waxaan yidhi tumkiisa hadduu dayriyey idaacadahan ka daynaya, haddii walaalay dowladdu ay qaban waysana kolay jidun bay bixinaysaa arif. Marka ayay xirnaada ninka bes. Aniga waxaan dalbanaa in meeshaan hadda Buule Burde walaala Hiiraan maxkamad kama jirto goobta, waana marka dad iska dabacsan way yihiin oo dad hadda awood lama. Waxaan u baahanahay xamar in laygu wareejiyo maxkamad, xamar in laygu wareejiyo ninka. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kana soo shaqeeya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buule Burde, ayaa sheegay in hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliya looga baahan yahay in xafiisyo ka jawaaba cabashada shacabka laga hirgeliyo degmada Buule Burde ee gobolkaasi si looga hortago dadka dhibaatooyinka u geysanaya inta badan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. waxaan dowladda hadda joogta u soo jeedinaynaa siiba taliyaha cusub ee ciidanka booliska, taliye Xijaar, oo ah nin waayo araga oo garsoorka iyo ciidanka iyo dhaqdhaqaaqooda iyo cadaaladda muddo badan kusoo jiray kuna xeldheer, sida ku aragnay magaalada Muqdisho ee dhaqdhaqaaqyadu iyo isbedelku ka sameeyey. Sidaa si lamid a khaasatan degmada Buule Burde, in saldhig booliis oo ummadda u garsoora oo dad mas-uuliyiina oo waayo araga in meeshaa dhaqso loo geeyo, haddii aan la geyna waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin badan in halkaa ay ka timaado. Ka seexashada laga seexday meeshaasi in loo magacaabo saldhigga mas-uuliyiin oo loo dhammaystirin waxay keeni doontaa in ummadda iyo bulshada meeshaa degan markay waayaan wax kala qabta ama u kala garsoora sida xoolihii inay maarata madaxa isla geli doonaan. Taas ayaan waxaan kasoo jeeda bacda maaha nin muddo badan kasoo shaqeeyay meesha, in dowladdu ay arintaasi si degdeg xildhibaanada deegaankaasi ay wax uga qabtaan. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa isusoo tarayay cabashooyinka ay qabaan dadka ku dhaqan degmooyinka Buule Burde iyo sidoo kale Jalalaqsi ee ku aadan in ay ka liitaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka deegaankaasi, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in arrimahaasi ay wax ka qabtaan. Mahadsaned Cabdiqani. Xariilaalinta Jubbaland ayaa ka hadashay howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka socda deegaan ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Maxamed Axmed Yaasiin, xariilaaliyaha maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Jubbooyinka iyo Koonfurta Soomaaliya. Xariilaaliyaha ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey
ay ciidamada huwanta ka fuliyeen deegaanada hoostaga ah maamulka si Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan dhibaatooyin xagga dareen la'aanta ah, balse ay ka warqabi doonaan kula dadaali doonaan sidii askartaasi Soomaaliyeed u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxa koobaad lagu helo deganaansho horumar dhan kastaanba ah. Sidoo la socotaanba ciidanku waxaa la yidhaahdaa dadku wuxuu qabaqabe wax kastay daran qabe looma xilqabe. Ciidanku dadku waxbay la qabaan oo qayb bay ka yihiin, oo haddii dee nolol fiican lagu jiro oo nabad lagu jiro qayb bay ka yihiin. Haddii laakiin amni darro ay dhacdo, ciidanku waxay noqonayaan dadku ugu nugul, waayo waxay ku eedoobeen ilaalinta sharciga. Haddii amni darro dhaco oo burbur uu dhaco, waxa ugu nugul waa ciidanka, waayo waxay ku eedoobeen nidaamkii iyo hanaankii dowladnimo ilaalinayeen. Wixii taarget laga dhigta iyagu noqon, wixii la dilaa iyagu noqon, taas dadka way dheer yihiin. Waxaa kaloo dheer yihiin dhibka iyo waxay ku jiraan xilkooda looma xilqabayaal weeyaan oo dee micnaha wax xuquuq dhibka ay hayaan iyo waxa ay helaan aad bay u kala duwan yihiin. Saas iyaguna loo yidhi micnaha looma xilqabo. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa qaybaha ciidanka ee shaqada u kala duwan tahay, isku shaqadana ah nidaamka isku siba u ilaaliyaan, shaqada u kala duwanna mid walba shaqadiisa ayuu ilaaliyaa. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada jubbooyinka oo ay weli ku xoogyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weerar kala duwan ka fuliya halkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeelaha Hoose. Marka ay tageen magaaladaasi xeebta ku taalla ayaa waxaa halkaas ku soo dhaweeyay maamulka degmada Baraawe iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaas. Mutawakkil ayaa warkan soo jeedinaya. Cabdulcasiis Maxamed Xasan, lafta gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta gaaray magaalada Baraawe waxaa ka mid ah wasiirka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxay kulamo kala duwan la bilaabeen inay la qaataan mas-uuliyiinta Baraawe. Kulamada qaarkood ayaa la sheeginayay in hadda kuwa albaabada u xiran yihiin. Ammaanka magaalada Baraawe iyo cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahaayeen mid si aad u adkeynayaan, iyadoona kuwa hordhaca oo ciidamada ammaanka goor hore saaka la sii geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulcasiis Xasan Maxamed, lafta gareen maaha markii ugu horreysa booqasho ku tago magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona kulamo kala duwan la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Baraawe waa xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey maamulka Koonfur Galbeed waxay u sheegeen inay si aada xilligan u diyaarinayaan, kadibna ay u soo guuri doonaan. Waxaana kulamo kala duwan oo la qaaday.